waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay waqalkaa da'ayaa ka wax qaban karayaa. Aad baad u mahadsantiin reer Fastros. Runtii dalka Sweden wuxuu ku jiraa cududaha ugu weyweyn marka laga hadlayo jahliyadaha reer Somaliland gebi ahaan, gaar ahaan marka laga hadlayo xisbiga wadani kaalinta labaad. London umbay idinka horeysan filaya. runtii inta badan gudoomiyaha marka uu safarada dibadda u soo baxo waan israacnaa, sababtoo ah shirarka aanu la gelayno iyo xidhiirka aanu haya xisbiga siyaasadda arrimaha dibadda aan ka caawiya xafiiska Yurub. Waxaan jeclahay caawa hadalka nuxurkiisa inaan u daayo gudoomiyaha, laakiin qodobo badan aan idiin iftiimiyo oo aan mukhraati ka ahay. Runtii marka laga hadlayo midnimo, doorashadii kadib waxaan qabaa tanaasulka iyo bisaylka siyaasadeed iyo garashada uu lahaa dowladnimadu waxay tahay Cabdiraxmaan. Wuxuu ku badbaadiyey qarankeena iyadoo doorashada sida kastaba ha u dhacdee uu muujiyey inuu dalkeennu jiro, inaan dadkeennu istilin, inaanu noqono qaran jiraan. Waxaan maqraati ka ah 8-kii bisha 5-aad 2018 waxaan nimi press release. Waxaanu ka qayb galay shiray hogaaminayay madaxweynaha ururka African Union-ka iyo dowladda Belgium. Runtii madasha hadalka isagaa la siiyey waa maalintu ka hadlayay dufaanka 9. Waxaana lagu ammaanay inuu yahay siyaasi bisil, iyadoo laga baqayo ay dowladda Afrika yaqaaniin madaxda dictatoriska iyo xisbiyada mucaaradka tiilkiina ka dhacdo kale. Dalkeennu ku yaallo meel xasaasiya. Dowladaha jaarkeennu nabadgelyadeennu waxay dan u tahay dowladda Ethiopia, Djibouti iyo Rijikoodan. Marka runtii waxaan qabaa taa marka laga tago qurbaha intuu marayey, fariintuu dirayey, ama meel kastuu tegey, waxay ahayd dalkiiyo dadka ayaa inaga dhexeeya. Dowladdu waa dowladdeennii, xisbiyadu way tartamayaan, reer wadani wixii afxumo ama laaqa ku ah siyaasadeenna qofku waa shicib, xisbiga uu taageeri karaa. Laakiin adduunka dadka jooga oo dhan xisbigu ma maamuli karo, laakiin saraakiisha xisbigu iyo siyaasiyiinta xisbigu marnaba kama shaqeeyaan kala qaybinta iyo qoqobka iyo cunfiga Soomaaliland. Saluugan dalkeenna ka jira waxaa sabab u ah mar walba xukuumadda joogta. Hadday noqoto arrimaha dhaqaalaha sixirbar ha noqoto, kulmiyo 10 sano uu joogay waxaad maqasheen iskuulladii fiiga waa laga daayey, laakiin weli caruurta waa laga qaadaa oo waxaan jirin. Runtii marka xisbinimadu waa institution dowliya oo mar walba dowladda tilmaamaysa. Qof kastoo xisbiga mimbar ka noqdaa, wadamada waad ogtihiin qurbaha joogtaan, xisbiyada ka jira waxay ku shaqeeyaan waa dhaqaale iyo membership, qofku inuu midlab ka noqdo siyaasadiisa gudiyo. Marka inaad dhaqaalaha bixisaan, mimbarkana ka noqotaan, fakirkiina siyaasiga iyo aqoonta dalalkan ka barateenna dadkiina siyaasadda fahmaya aad xisbiga ku kordhisaan, waa mid xisbiga soo dhaweynayo, waa mid qurbajoogu ay kaga qayb qaateen barnaamijka xisbiga la qoray, waa mid aan la dafiri karin contributionkiina haddaad tihiin qurbajooga ama reer Sweden. Taa markaan ka gudbo, wuxuu ka dhawaajiyey muwaadin halkan ka hadlaya magaciisa way iga baxee, ma samaysan guuldaradii ama siyaasaddii khaldantay ee xisbiga doorashadii. Runtii waa la qoray, waa la istadigareeyey, khaladaadkii dhacay xisbigu mar dambe inaanay dhicin qiimeyn fiican buu ka sameeyey. waxaana qabaa triibkan siit beelkuna wuu inoo xidhan yahay, tigirkuna wuu inoo jaran yahay, madaxtooyaduna waa inoo muuqataa. xukuumadda kulmiye iyo madaxweynaha hogaaminaya wax kastoo dadku ka filayeen shalay, maanta shalay intii dooratay ayaa maanta diidan. intaa waxaan u sheegaynaa gogol ballaadhan iyo qalbi furan iyo kalsooni inay ku qabaan isbeddel dhaba oo aan noqonin faraska iga deg aan fuule, laakiin darin Soomaaliland daraf ilaa daraf uu qada qaada oo uu mas-uul ka yahay musharaxiinu Cabdiraxmaan Cirro, oo aanu annagu ugu fognahay dadka ugu soo dhowaanaya, laakiin ay garbihiisa iyo baalashiisu ay yihiin sida xisbiga haykalkiisa sare ka muuqata gobolka Sool, gobolka Sanaagbari Ceergaabo, gobolka Awdal, iyo Soomaaliland lafteeda oo shucuurteeda dib loo soo nooleeyo oo aynu ku noqono waqtigii xukuumaddan ka mid ah daahir riyaale. qurbajoogu waxay qaadi jireen waxaan la garan karin iyo say isugu duubnaayeen
sida aad dheera sheegaysaan hadda waxa dhacay duruufta keentay waxay ahayd xantaxantaysigii iyo foolxumadii kaambeynka lagu galay sidaa darteed caqliga reer wadani ee cabduqaadir dimaanta ugu weeyey oo cabdiraxmaane yahay musharaxeeni xifsi hogaamiye ka yahay cabdirasaaq khalif guddoomiye ku-xigeen ka yahay maxamed cali madaxweyne ku-xigeen ka yahay foorumka siyaasiga inuu qaadanay waxa weeye badbaadada somalilan oo u baahan laakiin joog hoosoo siyaasadda gena laga yaaba qaarkii inaad saluugsan tihiin maxaa wax loo mucaarad waayey laba sannadood bay waxay isku haysanay doorashadii madaxweyne muuse waxaa quluu maqlaa markuu tanaasuli waayo oo shalin aad ka baqraatid tihiin madaxweyne ku-xigeen kulahaa markii ilmihii yaraa labadii islaamood ee ilmaha isku qabsaday tii dhashay markii liin hadalka lagoy waxay tihi maya siya kursigiisii markii laysku qabsado isii xisbigu markuu burburo kumiya buu ka dhasho xukuumadda saameyn bay ku keenaysa wixii markaa waxaan go-aansaday inaan tanaasulo marka madaxweynaha tanaasulka badani uu ku soo noqonayaayo dee marmar bay waxay soo gaadhaa naftu xawlalmariidka marka gogol badan ilaa maalintii shirkii gogoyen baarlamanka cabdi alla yarxame ninkii dhintee talyaliyo iyo baashe ee tirada la qalday markastoo xisaabtu qaldato reer wadan weyrnayad jabaan laakiin xeerada ninka gunteeda ku jira ama wax badan qiimaynaya ama duruufteena qiimaynaya askariga xuduudda joogaa wuxuu ku joogaa niyadsami iyo dowladnimadu inay jirto taa markaan ka imaado saamiqaybsigu waa wax soomaalilan ay u baahan tahay xisbigu siyaasaddiisu u caddeeyey guddoomiyuhu idiin sheegi doonaa kootadii dumarku idin kala hadli doonaa qodobkan kusoo gabagabinaya waxa weeye intii aanu dabadda wareegaynay marka la barbar dhigo kulmiya waagu mucaaradka ahaa lama soo helayo hal warqad oo somalilan dhaqaalaheeda ama dowladnimadeeda ama qarannimadeeda lid ku ah oo siyaasadda wadani ee arrimaha dabadda ku bisay because of waxaanu ognahay waxaad iska taynaysaa wadalkaagii laakiin markuu walaalkaa khaldan yahay inaynu gudaha isku qabsanno waa sax waxaanu dunida kala hadalnaa waa dhaqaalaha iyo dimuqraadiyadda fariimahaanu gudbinayna si diblomaasiyaysan baanu gudbina waxaa laga yaabaa muuse miiska waxaanu isku diidnay inuu ergayga iyudu markuu kala hadlo ee dimuqraadiyadda iyo sharciyada adduunka laga wada hadlo iyo sharciga dalalka ka jira dastuurka inay markaa xukuumaddu garowdo oo ay dareento in caalamkuna diidan yahay xisbiyada mucaaradkuna diidan yihiin laakiin aananu ashkatayadoodu noqon dalka dhaqaalaha laga joojiyo waxaan hala sameeyo kulmiya waaga mucaaradka ahayna xukuumaddu udub ka tirsanaa nabarab badan ay ku dhufteen dalka markay madaxda noqdeen ee xukuumadda yimaadeen iyagii bay noqotay isbaaro hor taalla markaa masaabiir aananu beritooga dalka ka saari karayn annagu kumaanu dhufan kumana dhufan doonno xukuumaddana waanu u sheegnay wixii walaagana waanu kala shaqaynaynaa isguduubnida iyo jiritaanka dalkeennaynu wax ku noqonaynaa biseylka siyaasaddu wuxuu u baahan yahay samir iyo dulqaad mucaaradnimadu way adag tahay laakiin waad ogtiin rag badan oo xisbiga ka tirsanaa ama jiil jiddeer soo maray inay inta yaro banjareen ama xukuumadda ha galaan ama meel kale ha galaan ama hayalo lulmaan xisbiga laakiin dadka resistanceka ula biseylka siyaasadeed way joogayaan waynu guulaysanaynaa intiina ka qayb qaadatay contributionka bixisay waxaan idinku ii sheegayaa waxaad bixiseen waxaa dareemaya haddaanad adigu dareemin hooyadaa walaalkaa habaryartaa biyaha hargeysa ee aanan jirini waaga horaa waxaa loola jeeda hargeysa galbeedkaan cabin maanta waxaan ku leeyahay koonfurtaan cabin maanta galbeedkii baan cabin oo weyna hargeysa way ballaarantay waxaa loo baahan yahay magaalo waliba inay hesho infrastructure dowladeed caafimaad biyo waxbarasho markaa marka xisbiga waxbarashada xoojiyo oo caafimaadka hagaajiyo halkii aad u diri lahayd hooyadaa kun doonaan ama la kuloo doonaan dhakhtar loola carar lahaa waad ka nasanaysaa muwaad marka xisbiga maalgashada taageera intiina aan caawa reer wadani ahayna madasha loogu tiri waan idiin hambalyaynayaa waxaan leeyahay quluubtiinna way soo guurtay laakiin waxaad naga rabtaan kalgacal iyo soo dhoweyn qalbi iyo karaamo furan iyo walaaltinimaa laydinku soo dhoweynayaa dhammaantiin dadka doonaya ee kulmiya ahaan jiray ee mucuud ahaa waanta weelka qura iyo doontayna wada qaadaysaa waa doonta calankaa saaray soomaaliland ha noola aad baan idiin salaamaya reer fastaroof waxaan u mahadnaqayaa marwaad oo ah inantii guddoomiyaha laantan dhakhtar xuseen iyo dhammaan dhallinyarada ka shaqaysay reer fastaroof sidaa isugu duubnaada sumadan caawa tilmaanteen ee soomaalilaannimada ka muuqata ee weliba hadalka la siiyey xisbiyadii kale ee kulmiye iyo cuidba inay hadleen waxaanu idin leenahay waa xadaarad wadan idin deeryahay laakiin madal hore oo kulmiye qabtay kamay dhicin xaashee nimka xistay xubnihii waayaab ilaa london cidda doonaysa unitiga iyo wadajidka iyo dowladnimada waa taageerayaasha reer wadani waanu ku kalsoonnahay dardaarankana waxaa la siiyey guddoomiyaha
marka waxaan leeyahay walaalayaal soo dhawaada wixii daliil iyo toosina dhagahayaga way maqlayaan intaas leeyahay dadka meelaha ka hadlaya ama dhalinyaradaana taa xisbi waliba uu leeyahay dunidu way kala aragtay duwanteed u qaata